qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya oo isugu jira dhalinyaro, odayaal iyo haween ayaa musharaxa si weyn ugu soo dhaweeyay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Inaan maanta ka soo qayb galno madaxweynaheena Daahir Mire Jibriil waxaan leenahay guul baan ku rajaynaynaa insha Allah kii ku guuleystaa Allah nooga dhigo maadaama aan nahay reer Puntland qaran baan nahay qaran Allah noo garab yeelo insha Allah sharaf ka soo qayb gashay soo dhaweynta musharaxa madaxweynaha Daahir Mire Jibriil waan soo dhaweynaynaa in badan waxaan ku hagar weynahay insha Allah inuu xilka madaxtinimo noo qabto sanadka soo socda hadii Ilaahay noo idmo jacaysis meeshan waxaan ku soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha Puntland Daahir Mire Jibriil runtii Daahir Mire Jibriil aad baan u aqaanaa waa nin ku habboon xilka madaxtinimo ee Puntland oo aan leenahay maanta diiwaanin kaliya oo xanan kara ama wadi kara xilka madaxtinimo ee Puntland aad baan ugu hambalyeena insha Allah ilaahayna waxaan leenahay ha ku guuleeyo meesha adduun si insha Allah nabadsi ay ku rumeeyo aad baan u soo dhaweynaa insha Allah soo dhawow ku leenahay madaxweynaha dadkan waa dadka jaariyada Puntland ee Nairobi soo dhawow ku leenahay insha Allah waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxweynaha Daahir Mire Jibriil waa musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo maanta ay taariikhdu tahay 29 bisha November waxaan ku soo dhaweynay magaalada Nairobi waxaan leenahay musharax Daahir taariikhdiisa uma baahna sheegid waa nin kamid ah ragii asaasayaashii Puntland buu kamid yahay waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa musharaxa waxaan leenahay musharax soo dhawow ilaahayna ku fududeeyo xilka musharax Daahir Mire Jibriil ayaa uga mahad celiyay bulshada soo dhaweyntooda waxa uuna sheegay in uu kamid yahay asaasayaasha Puntland una aqoon u leeyahay xalinta mashaakilaadka dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa waxaan idinka mahad celinaynaa inaad waqtigiinii qaaliga ahaa aad noo soo hurteen oo halkan timaadeen oo nagu soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa waxaan u malaynayaa reer Nairobi airportkan Jomo Kenyatta airport musharaxiin badan baa timaado oo ka tagto oo reer Puntland u tartamayso ama noqdaa midkii ugu horeeyo sidaan loo soo dhaweeyay waxaan kaloo aaminsanahay inaan ka shaqayn karo midnimada Puntland dhammaanteed oo ah midnimadii lagu aasaasay 1998 inaan keeni karo oo isku soo celin karo waxaan aaminsanahay inaan dhaqaalaha Puntland wax weyn ka bedeli karo musharaxa ayaa safar kaga yimid waddanka Zambia waxa uuna socdaalkiisa ku gaari doonaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Bashiir Daahir Belal Jubaland TV Nairobi